oo golaha wakiilada iyo golaha guurtida dhex yaala ma jirto. Golaha guurtidu waxay awood u lahaayeen in hal mar loo gudbiyo xeerka ay golaha wakiiladu soo ansixiyeen. Waxaan u leeyahay waxa ma jirto qodob dastuurka ka mid ah oo golaha guurtidu ogolaan in laba jeer lagu celiyo xeerka. Hal mar baa la ogoliyay. Horta wax khilaaf ah oo golaha wakiilada iyo golaha guurtida dhex yaala ma jirto. Golaha guurtidu waxay awood u lahaayeen in hal mar loo gudbiyo xeerka ay golaha wakiiladu soo ansixiyeen. Xeerka golaha wakiiladu soo ansixiyeen halkii mar way u gudbiyeen. Waani soo celiyeen wax ka beddel bay soo jeediyeen. Marka isla dastuurka qodobka 18-aad farqadiisa xubintiisa taaba u ogol in ay wax ka beddelkaana golaha wakiiladu eegi karaan iyo in ay sidii hore maxayday ku ansixiyaan. Marka haddii ay sidii hore ku ansixiyeen awooddoodii ikhtiyaariga ahayd bay golaha wakiiladu guteen oo waxa weeye ay madaxweynaha ugu gudbiyeen. Iyaga ayuu xaq u siiyay dastuurka inay eegi inay dib ugu celin karaan. Laakiin waxaana iyagaana xaq u leeyahay dib u celiyaan. Haddii dib u celin waayaan oo waxay toos ugu gudbineen madaxweynaha, marka jaranjaro ka dhiman oo golaha guurtida ay ku andacoodaan meesha ma taalo. Golaha guurtida waa loo gudbiyey, markii loo gudbiyey way soo celiyeen. Soo celintaada golaha wakiiladu xaq u leeyihiin haddii ku qancuwaan inay diidaan oo sidii hore xeerka maxay yidhaahdaan waan ku ansixinay. Xeerkuna wuxuu toos ugu gudbiyey madaxweynaha. Marka golaha guurtida ma jirto dastuurka meel cad oo waajibinaysa in laba jeer lagu soo celiyo xeer lagu soo celiyo. Hal mar bay u leeyihiin, halkii marna way kaga soo jawaabeen awoodda ikhtiyaariga ah ee la discretionary power. Dastuurku wuxuu xaq u siiyay golaha wakiiladu in ay maxay hayday ku celin karaan mar labaad iyo inay toos ugu gudbin karaan madaxweynaha. Gariya qaan waxaad sheegtay qodobka 77-aad adigu sidaad u sheegtay qodob doodaya ee xeerka difaaca sida u sheegay qodobkaasi marka uu ka hadlayo mashruucan sharci marka la isku haysta xeersaneynta wuxuu ujeedinayaa in marka hore golaha wakiiladu marka ay sameeyeen golaha guurtida loo geliyo ba qodobka kow mashruuca sharci kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda ee golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyaa golaha guurtida. Marka xarafkiisa ba wuxuu oranayaa haddii golaha guurtidu ogolaan waayo sidii hore ee golaha wakiiladu ay sameeyeen islamarkaa ay wax ka beddel ku sameeyaan golaha wakiilada dib loogu celinaya. Golaha wakiiladu haddii ay ku qanci waayaan wax ka beddelki guurtida oo ay siday guurtidu sameeyeen u raaci waayaan kalfadhiga xiga yeelay waxayna dib ugu celinayaan golaha guurtida. Sidee markaa la isu waafajiyo labada shartood? Waxay xaq u leeyihiin baa ku jirta taa akhra. Waxay xaq u leeyihiin yaa golaha wakiiladu waxay xaq u leeyihiin dhegeyska wuxuu xarafka taa haddii golaha guurtidu ogolaan waayo ama wax ka beddel uu soo jeediyo golaha wakiiladuna ku qanci waayo golaha wakiiladu wuxuu xaq u leeyahay in mashruuca yaa xaqaa markaa leh haye golaha wakiiladu waxay xaq u leeyihiin iyo xaqaasi haye xaq ilahaanta ayaale ma wakiilada ale mise guurtida muran ma taagna muran ma taagna waxaa la yidhahdaa qolada afka qaanuunka marka laga hadlayo markuu xeer cid xaq u siiyo ciddaas waxaa la yidhahdaa awood ikhtiyaariya waanay samayn karaan mana samayn karaan may hadday golaha wakiiladu markaa waxay xaq u leeyihiin may golaha wakiiladu waxay xaq u leeyihiin baa ku qoran way u celin karaan way u celin karaan waa awood ikhtiyaariya leeyihiin umanade kuma qorna laakiin waxa wey discretion ba awood ikhtiyaariya la dhahdaa hadday ku celin waayaan toos bay u gudbinayaan wey marka hadday ku celin waayaan meel hadii lagu celiyo dib loogu celiyana sharcigahay la dastuurkiiba siin golaha haye iyaga la awooda ikhtiyaariga inay ku celiyaan iyana toos madaxweynaha ugu gudbiyaan markaad leedahay guurtida waa xaraan lagu celiyo maxaad sharci cuskaasi la dastuurkiiba siinayaba in kalfadhiga xiga golaha waxaan u leeyahay waxaa ma jirto qodob dastuurka ka mid ah oo golaha guurtida u ogolaan in laba jeer lagu celiyo xeer hal mar baa la ogoliyay sida haddii ay ku qancuwaayaan golaha wakiiladu wax ka beddel iyo kaabisti ay kusoo sameeyeen xeerkii hore golahooda uga baxay kalfadhiga ku xiga miyaanay ugu gudbinayn guurtida dib ugu celinayna aanay madaxweynaha dib ugu celinayn iyaga awoodu leh inay celiyaan iyo inay toos madaxweynaha ugu gudbiyaan sida dastuurku faray qodobkaas wuxuu leeyahay golaha wakiiladu waxay xaq u leeyihiin inay mar labaad dib ugu celiyaan iyaga oo xaq leh laakiin ma odhan qodobku golaha guurtida waxa waajib golaha wakiiladu golaha guurtida waxay waajib u leeyihiin in mar labaad dib loogu soo celiyo ama waxay xaq u leeyihin golaha guurtidu inay xeerkii diideen dib mar labaad lagu soo celiyo ama guurtidu sidii u doodayaan waxa weeye mar labaad in dib lagu soo celiyo waajib baan u leenahay.
هو منع عدد التصرف مرة هذي قطب كاسو وشدين يو إنك الفرد يحيي قلها وكل دب يقول عليك الجورتي ده وكحير وشيعي قلها وكل دس كله يعني عليان أو يكون احترامان يعني توس وجود بين مدحونا أود هذه التصرف هي بين مركز توس وجود بين مدحونا مركز شرعي سيل سوا في الشيء وعي وأحمر ناشر عليك يا لما بتربى قلها جورتي واحد كده هذا يعني واحد عند التصرف أودسين مال أكو عاد الصور كوا واتش بين مرة بعد يقول عليها جورتي يقولها جورتي ذا ديكو متشوف ده قاضي كاسد تاتمية الصور كهاي نوتش دين يقولها وكيل دب يقول عليها جورتي ذا محيي هاي شرعية كلام عسكر يساعدوا قريقة أرد إني إني مسفهنا قرحة ذا حير كاس وحش هاي إن قولها وكيل ذا حق ليه مو أرن قولها جورتي ذا حق لين مرة بعد يقول عليها ده مينست ما كان معناه ده حبي يقولها جورتي غضب أو ما قال ما فرق غضب وقال إن مرة بعد يقول سو عليه واجب تهاي وأنا الآن تود لو قد بين كريم ذا حونها ده ما شفته ما كان وحبي غضب كان وح حق وسي يقولها وكيل ذو هذي وح كبدل كه يقولها جورتي ذا فوق عنان إن مرة بعد يقول عليها هذي كود يلا وح كبدل كه أصلا توس بين ذا حونها وجود بيني أبى شاف مكوك كان جدًا بس كذي أبو ها أبو شو عم يورو أبو كل دي أبك الذهب بلاس واللوجو سمي يهب كيوجو عصر سنة وعد هذا هالملك وده هلي كرتا لما أنا دقيت الذهب شيل جروب هذا جو استعماله يا أبليكيشن كذهب بلاس وادقية ديرة هذا اللوجو سوكردي كوبيحي كويبس كوكايتسو ذهب بلاس هب كوجو عصر سنة يادكو معمولا كرتا العقد هذا معمل موقتها عندما العقد هذي بدل لقاعد صدر يوم إن كل كرتا هذا جو الذهب هذا جو شوجو جوريا جايجوب تعال شوجو هذا ما عمل بوق وحرمها صمت العمل ذهب شيت سيادو هالشخص اللي كارك صمت أو أي كل صوت 1.5 GB داتا يكون تنتقي قوكو هذا